kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa janalka wararka ee Samakaab TV. Xilli walba waxaynu soo gudbinaa wararkii ugu dambeeyay ee dalka gudihiisa ka dhacay iyo xogaha kale ee ka qarsoon. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 2 bisha Luulyo sanadka 2019. Qodobada wararka aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: ra'iisul wasaare Khayre mar kale ayuu ku celiyey hadalkii hore uga xanaajiyey beesha Saleemaan; bannaanba xoogganna maanta waxa uu ka dhacay magaalada Cadaado; waxay ka soo horjeedaan magaalada Duusamareeb oo lagu wargeliyey in lagu qabanayo doorashada iyo dib u heshiisiinta kulamada ah. Iyadoo arrimahaasi oo dhan ay jiraan, ayaa maanta Khayre lagu wareejiyey ciidamadii Ahlu Sunna ay gacanta ku haysay. Dowladda ayaana si rasmi ah haddii kadib Duusamareeb u maamuli doonta. Caruur ay maleeshiyaadka Al-Shabaab afduubteen xoog ayaa looga soo furtay. Dowladda Maraykanka waxay ku dhawaaqday go'aan culus oo dowladda federaalka Soomaaliya taageero weyn loogu muujinayo. Muxuu yahay taageeradaas Maraykanka ay haatan Soomaaliya u muujinayso? Waa inay soo gudbin doonaa. Xoola dhaqato iyo Al-Shabaab waxay ku dagaalameen gobolka Hiiraan. Al-Shabaab badan in halkaas lagu dilay ayaa lagu soo warramayaa. Iyo Xuutiyiinta Yemen oo garoon ku yaalla dalka Sacuudiga duqeyn ka geystay. Dhowaada daawadayaal, qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan, fadlan haddii aad janaalkeenna ku cusubtaana sabskraib inoo saar gambaleelkana taabo si mar kasta aad ula socoto wararka iyo xogaha kale ee aan soo gudbinno. Ugu horreynteenna haddii aynu ku bilowno, ra'iisul wasaare Khayre mar kale ayuu ku celiyey hadalkii beesha Saleemaan horey uga caraysiiyey. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa mar kale magaalada Duusamareeb ka sheegay in doorashada maamulka galmudug ay ka dhacayso magaaladaas isla markaana halkaas in laysugu tago ay muhiim tahay. Waxa uu sheegay in wadahadalladii u tegay deegaanada galmudug iyo wadatashigii ay guuleysteen, isla markaana dadka reer galmudug ay yihiin kuwa jecel dowladnimada. Arrintaasna uu aad ugu ammaanayo, waxaanan waday wadatashi aan la qaadanayay madaxda iyo bulshada galmudug. Isla markaana doorashada galmudug sidii ay u Duusamareeb uga dhici lahayd ayaan ka shaqeynaynay. Waxaan isugu tagi doonaa Duusamareeb bulsho kala duwan si loo soo dhiso galmudug mideysan, ayuu yiri ra'iisul wasaare Khayre. Habeen ka hor ayay ahayd markii ra'iisul wasaaraha xukuumadda Xasan Cali Khayre uu Duusamareeb ka sheegay in doorashada iyo shirka dib u heshiisiinta galmudug lagu qabanayo Duusamareeb. Waxaana hadalkaas si cad uga soo horjeestay waxgaradkii odayaasha ku sugan magaalada Cadaado, kuwaas oo sheegay in ra'iisul wasaaruhu uu ku ballan furay xaaladda galmudug ayaanan weli ahayn mid xasiloon, iyadoona ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre uu weli ku sugan yahay magaalada Duusamareeb. Waxaana haatan halkaas ka soo baxaya warar kala duwan dhanka iyo Cadaado. Markaana haddii aanu eegnana, bannaanbax xooggan ayaa ka dhacay magaalada Cadaado oo ra'iisul wasaaraha looga soo horjeedo. Warar kala duwan ayaa ka imaanaya Cadaado, kuwaas oo sheegaya inuu halkaasi ka bilowday bannaanbax weyn oo laga soo horjeeday ra'iisul wasaaraha xukuumadda Xasan Cali Khayre oo ay tilmaameen in heshiis lala galay uu uga baxay. Bannaanbaxa oo ahaa mid si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa ka qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada, odayaasha dhaqanka iyo ganacsatada. Dibadbaxayaasha ayaa sitay boorar ay ku qoran yihiin erayo liddi ku ah hadalkii ra'iisul wasaaraha uu ka sheegay Duusamareeb, taasoo ahaa heshiiskii uu la gaaray Ahlu Sunna wal Jamaaca. Qaar ka tirsan odayaasha Cadaado oo la hadlay dibadbaxayaasha ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay cadaalad darro ku samaysay magaaladooda waa Cadaade. Sidoo kalena odayaasha ayaa dowladda federaalka ku eedeeyey inay kaga baxday ballamo ay la gashay, iyo sidoo kale wadahadalkii Cadaado oo odayaasha iyo ra'iisul wasaaruhu ay yeesheen. Dadka ka hadlay bannaanbaxa ayaa dowladda ugu baaqay inay si degdeg ah uga noqoto go'aanka ay ku gaartay in doorashada iyo shirka dib u heshiisiinta intoodaba Duusamareeb lagu qaban doono, halkaas oo awoodda galmudug laysugu geynayo. Culays fara badan ayaa Khayre ka qabsaday intii uu Duusamareeb ku sugnaa wadahadalladii Ahlu Sunna wal Jamaaca la yeelanayay. Taas ayaa la leeyahay waanay ku qasabtay inuu ra'iisul wasaaruhu isugu daro in doorashada iyo shirka dib u heshiisiinta intaba lagu qabto magaalada Duusamareeb. Duusamareeb haddii aynu ku soo laabanana, arrimahani oo dhan ayaa ku soo aadaya iyadoo maanta ra'iisul wasaaraha xukuumadda lagu wareejiyey ciidankii Ahlu Sunna wal Jamaaca ee mar hore ay gacanta ku hayeen. Ciidamadii ka tirsanaa maamulkii Ahlu Sunna ee ku biiray dowlad goboleedka galmudug ayaa maanta ay taariikhdu ku beeganeed 2 bisha 7 sanadka 2019, waxaa si rasmi ah loogu wareejiyey dowladda federaalka kadib heshiiskii xubnaha Ahlu Sunna iyo dowladda dhex maray. Munaasabadda maanta ka dhacday xerada 12-aad ee xoogga dalka Soomaaliyeed ee duleedka magaalada Duusamareeb
ayaa waxa ku sugnaa ra'iisul wasaare Xasan Cali Qeyre taliyaasha ciidanka xoogga iyo asluubta iyo sidoo kale madaxa fulinta ee maamulka galmudug Maxamed Shaakir Cali Xasan ra'iisul wasaare xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa hadal kooban u jeediyay ciidamada waxaana uu markii hore uga mahadceliyay dadaalka ahlu sunna ay ku soo gelisay in ciidankan ay gacanta ku hayso sidoo kale halkaas uu ku yaalo taliska ciidanka 20aad oo ciidankan ay si buuxda ugu shaqeynayeen goobta ayaana waxaa joogay taliyaha ciidanka xoogga dalka sareeya Gaas Daahir Aadan Cilmi Indhaqarshe sidoo kale ra'iisul wasaare Qeyre ayaa ciidamada kula dardaarmay inay noqdaan kuwa meeshooda ka sii wada shaqooyinka ee dalku iyo dadka u hayeen waxa uu sheegay in xilligan wixii ka dambeeyay ay si rasmi ah uga mid noqon doonaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed isla markaana ay xuquuq u leeyihiin dowladda federaalka ee Soomaaliya ciidamadan oo boqolaal gaariya ayaa isla maantaba waxaa la marsiiyay habraaca ay kaga mid noqonayaan ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya hagaag haatanna shabeelaha dhexe caruur ay maleeshiyaadka Al-Shabaab afduubteen ayaa laga soo furtay gobolka shabeelaha dhexe kooxda la magac baxday macawisleeda ee ka howlgala deegaano ka tirsan gobolka shabeelaha dhexe ayaa sheegay inay howlgal ka sameeyeen deegaano hoos yimaada tuulada Xaaji Cali ee degmada Cadale halkaas oo argagixisada Al-Shabaab ay kaga soo furteen 11 caruur ah oo silsilado iskula xirnaa kadib markii caruurtaas ay si qasab ah ku heysteen waalidiintoodana ay ka kaxaysteen Maxamuud Cali Afrax oo kamid ah mas'uuliyiinta kooxda macawisleeda ayaa waxa uu sheegay howlgalkaas ay fuliyeen kadib markii ay ka war heleen in caruurtaasi lagu heesto deegaan lagu magacaabo Xaaji Cali meel u dhow waxaan ka war helnay inay jiraan caruur maleeshiyaadka Al-Shabaab ay afduubteen caruurtaas waxa ay isku dayeen inay ka soo baxsadaan kooxda Al-Shabaab balse markii ay ka war heleen ogaadeen caruurta in ay baxsanayaan ayay dhamaantood lugaha silsilado uga wada xireen laba laba ayayna isugu xireen dhankeena arintaas waan ka war helnay waana u gurmanay caruurtaas innaga oo ka soo furanay kooxdii waxa halkaas nagu dhex maray dagaal balse caruurta dhibaato ma aysan gaarin runtii caruurtaas ayaan haatan soo wadnay waxaana keenay meeshaan innagu ku sugnayn markii hore oo Al-Shabaab gacantooda waan ka soo badbaadinay balse dhibka kaliya ee haysta ayuu waxa uu yahay silsilada iyo qufulaha gacmaha ugu xiran iyo lugaha ayaan caruurtaan waxaan uga furna la'anahay ayuu yiri Maxamuud Cali Afrax oo kamid ah macawisleeda la dagaalanta Al-Shabaab arintan ma ahan mid ku cusub maleeshiyaadka Al-Shabaab inay caruur soo afduubtaan kadibna caruurtaasi u barbaariyaan inay iyaga u dagaalamaan waxaana jirta in bulshooyinka ku dhaqan deegaanada ay ku sugan yihiin ay dhibaatooyin fara badan sidaan oo kale ugu geystaan waa tahay haatanna Mareykanka dowladda Mareykanka waxay ku dhawaaqday go'aan culus oo dowladda federaalka Soomaaliya lagu taageerayo dowladda Mareykanka ayaa shaacisay inay dib u bilaabayso taageerada maaliyadeed ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ay siin jirtay kadib markii hay'adaha maaliyadda iyo sidoo kale kuwa dabagalka Mareykanka ay ku qanceen dib u habeynta lagu sameeyay ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya Mareykanka iyo dowladda Soomaaliya ayaa joojiyay bishii September 2017 taageero ka dhana mushaarka iyo saanada la siin jiray ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed gaar ahaan kuwa ku sugan gobolada Shabeelooyinka iyadoo sabab looga dhigay musuqmaasuq baahsan oo ka jiray tirada ciidanka dhabta ah ee deegaanadaas ku sugan war qoraal ah oo ka soo baxay howlgalka Mareykanka ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in qayb ahaan taageerada dib loo fasaxay si loo soo dhiso kalsoonida deeqbixiyaasha ay ku qabaan nidaamka isla xisaabtanka Soomaaliya dib u soo celinta kaalmadan waxay muujinaysaa kalsoonidnimadeena ah in dowladda federaalka iyo ciidanka xoogga ay si wadaan kor u qaadista iyo isla xisaabtanka iyo la dagaalanka musuqmaasuqa ayaa lagu yiri qoraalkaas dowladda Soomaaliya ayaa soo gabagabeysay wajigii koowaad ee dib u habeynta ciidanka xoogga dalka oo ka koobnaa diiwaangelinta ciidamada lagu sameeyay oo loo adeegsanaya habka kaydinta xogta casriga ah taas oo la ogaaday in ka badan 9,000 oo magacyo oo been abuur ah ay ciidamada dhexdeeda ka jireen sidoo kale xukuumadda ayaa nidaamkan mushaar bixinta ciidamada u beddeshay xisaabta bangiyada halkii markii hore ciidamada mushaarkooda laga siin jiray gacanta dowladda Soomaaliya ayaa toddobaadkii hore ku dhawaaqday in wajigii labaad ee dib u habeynta ciidamada xoogga dalka oo tirad dheeraad ah mar kale dib loo bilaabayo taas oo wajigii koowaad si rasmi ah loogu guuleystay hagaag Hiiraan xoola dhaqato iyo Al-Shabaab ayaa la sheegayaa inay ku dagaalameen deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan wararka naga soo gaaraya tuulooyinka Garasyaani iyo sidoo kale Booco oo bariga gobolka Hiiraan ah ayaa sheegaya in halkaas ay ku dagaalameen dadka deegaanka ku dhaqan iyo sidoo kale maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab dadka deegaanka ayaa waxa ay sheegeen qaarkood in halkaas dagaalka ka dhacay jab xoogan uga gaarsiiyeen Al-Shabaab kadib markii ay duulaan ku qaadeen Al-Shabaab xoog xoolahooda uga qaadanayay
xiisadan ayaana ka dhalatay kadib markii al-shabaab ay isku dayeen inay dadka ka qaadaan xoolo ugu yeerayeen inay sakawaadiyeen kuwaas oo dadka deegaanka qaarkood ay diideen. Sidoo kale dadka halkaasi ku dhaqan ayaa sheegay in dhibaatada noocan oo kale ah ay markasta kooxda al-shabaab ku hayaan dadka miyiga ah ee tuulooyinka degan webiga jinkiisa ah, balse shacabka ayaa bilaabay haatan inay hubka qaataan iskana dhiciyaan al-shabaabka. Deegaano yaryar oo kaga sugan yihiin gobolka Hiiraan maleeshiyaadka al-shabaab ayaa waxaa lagu waramayaa inay dadka dhaqaale fara badan ugu aruuriyaan kuwaas oo dadka qaarkood aysan awoodin. Akhbaaraadka caalamkana waxaa ka mid ah xuutiyiinta Yemen ayaa ku waramay inay duqeymo ka geysteen gudaha Sacuudiga. Maleeshiyaadka xuutiyiinta Yemen ayaa mar kale duqeyn culus ka geystay garoon diyaaradeed oo ku yaalla gudaha dalka Sacuudiga. Xuutiyiinta ayaa duqeeyay garoonka diyaaradaha ee magaalada Abah oo ku yaalla koonfurta dalka Sacuudiga oo uu hoggaamiyo isbahaysiga duulaan ku qaaday dalka Yemen, halkaas oo ay awood fara badan ku leeyihiin xuutiyiinta xiriirka la leh Iiraan. Sida la sheego, sida ay ku warameen wakaaladaha wararka, 9 qof ayaa ku dhaawacatay duqeyntaas, waxaana dadka dhaawacmay u badan yihiin Sacuudiyaan. Ciidanka isbahaysiga Sacuudiga oo warbixin ka soo saaray duqeyntaas ayaa sheegay in 8 ka mid ah dadka dhaawacmay ay yihiin Sacuudiyaan, halka qofka kalena uu watay baasaboorka dalka India. Al-Misarah oo ah telefishinka kooxda xuutiyiinta ayaa tabiyey in duqeyntaas ay qaadeen kooxdooda isla markaana lagu fuliyay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Kooxda xuutiyiinta Yemen ayaa laba jibaaray weeraradooda ay ka geysanayaan gudaha Sacuudiga, waxaana usbuucyadii la soo dhaafiyay gantaalo iyo duqeymo ka geysteen garoomo ku yaalla gudaha dalka Sacuudiga. 3 bishii Juun, gantaal xuutiyiinta ay la baaqsadeen isla garoonkaas ayaa waxaa ku geeriyooday muwaadin u dhashay dalka Syria. Gudahaana daawadayaal, warkeena intaas ayaan ku soo gabagabeynaynaa. Fadlan waxaan ka codsanaynaa haddii aad channel-keenna ku cusubtahay inaad subscribe ino saarto, gabbalaalkana aad taabato si aad markasta u noqoto qofka ugu horeeya wararkeena iyo warbixinadeena ay soo gaaraan. Siina sheergaray si ay saaxiibadaada kale u sii daalacdaan. Mahadsanid.